qaar ka mid ah beelaha dega Soomaaliland ayaa waxa ay taageero ballaaran muujiyeen xisbiga mucaaradka ee wadani. Wariye Boqor Axmed Cabdi ayaa warbixintan inoo diyaariyay. Kulan ay isugu yimaadeen xubna ka mid ah golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee wadani ee beelaha dega gobolada Togdheer, Saaxir, Madani Jeex iyo Gabili ayaa waxay sii qoweeyeen taageerada ay la garab taagan yihiin xisbiga mucaaradka ee wadani iyo in ka beelahan uu mowqifkoodu yahay xisbigaasi. Kulankani ayaa waxa uu ka dhacay hoolka shirarka xisbiga mucaaradka ee wadani ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay xubna ka mid ah saraakiisha xisbiga mucaaradka ee wadani iyo sidoo kale madax dhaqmeedka waxgaradka iyo mas'uuliyiinta beeshaasi. Kulankan ayaa waxa ugu horreyntii ka hadlay xubna ka mid ah madax dhaqmeedka beeshaas oo hadalka isaga daba maray kana warramay sida u taageersan yihiin xisbiga mucaaradka wadani iyo sidoo kale inay taageero iyo codba siin doonaan xisbigaasi wadani oo ay u arkeen inuu yahay xisbigii mustaqbalka hoggaamin lahaa dalka. Togdheer, Saaxil, Madani Jeex, Gabiil inta ayaa ka kooban tahay xildhibaanada halkan isugu yimid golaha dhexe ee xisbiga wadani. Waxa ujeedada kulanku yahay sidii aynu marka muddo hore oo wii ka hore aynu ku sheegnay iclaanka in beryahanba kulanba socdeen ay ku kulansanaayeen xildhibaanada ka soo jeeda gobollada aynu soo sheegnay ee xisbiga wadani. Baad arkaysaan, horta waxaan fariin u faraynaa cidda xaqalqalinka laga soo qaadanayo ee Muqdisho Soomaaliland inaanay afarta xaqalqalinka siisan inaanay xukumin. Ragii u dhintay baa jooga tolaayay maanta ma joogto, kuwa kulmiye joogay maanta la tolaayay waa tolaayay maanta ma joogto. Habara walwaa wadani, anigu horta waxaan ka soo jeedaa gobolka Togdheer. Iminkana waan ka yimi Togdheer waa wadani. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jira xildhibaano iyo aqoonyahanbe ka soo jeeda beeshaasi oo iyaguna caddeeyey mowqifka beesha inuu yahay xisbiga mucaaradka ee wadani. Kulmiye, idan waxaanu u rajeynayna talta ku noois meeshaan oo isugu imaanay waxa yeesta subadla inta iska dhigtaan waxa weeye waxaan ku beegsanaynaa wanaag, waxaan ku beegsanaynaa qurux, waxaan ku beegsanaynaa qadannimo. Laakiin erayada yaraa lugada leh ee dadka daadaya maskaxda waxa uu sakhaynayo ha laga daayo. Waxaan sheegayaa xafladeedani waxay daaran tahay horta marka hore inaanu iscadayno inaanu la declaration of unity inaanu la midownay xisbiga wadani dhammaantayo annagoo dadka halkaa fadhiya ay u badan yihiin xubnihii golaha dhexe oo aan u wada dhammaynay ka kala yimid Togdheer, Saaxil, Madani Jeex, Gabiili waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanu oonu dadka fariin u faraynaa oon weliba gaar ahaan anigu waxaan ka soo jeedaa reer Saaxil waxaan fariin gaara u farayaa oon idin odhanayaa kriimkii habara walwaa kaa reer Saaxilow. Intii waxaa munaasibadani soo afmeeray mas'uul ka tirsan xisbiga mucaaradka wadani oo dadweynaha ugu baaqay inay ka fogaadaan qabyaalada oo ay doortaan cidii ay u arkaan dalka iyo dadkaba uu hoggaaminayo. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa markaana ah golihii dhexe ee xisbiga wadani oo qayba waxaan iclaanka siin u sheegayaa xisbiyadu waa saddex. Xisbigan ugu golo dhexe badannahay, ugu golo fulin badannahay, ugu hoggaan badannahay waa wadani. Inta aanu haysano haystaa waa 130 xubnood golahayaga dhexe, golaha fulinta iyo hoggaanadu. Hoggaanku waa shan. Hanoo yimaada ninka intaa haysta oo ah laba beelood baa saaxiiba bariga burco iyo habarowal ma jirto, waxaa la yaalo wax ka jiraa ma jiro. Reer reer Soomaaliland oo reer ka raacsani ma jiro. Waa siyaasad, siyaasaddu markay joogto weeye. Laakiin hayb keenu waa Soomaaliland, waa sharaf, waa cayga. Raxmed Cabdi, Soomaali News TV, Hargeysa.